bismillahi irrahmaani irrahim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhawaada haqabtiri school of english waxaan idiin wadnaa maanta cashir oo conversation aadna muhiim u ah wuxuu ka hadlayaa casharkani directionska ama jihooyinka uu ka hadlayaa waxaa ku sheekaysanaya marka labo qofood ayaa su-aal isku weydiinayo marka waa cashir aada muhiim u ah markii aad rabtid tilmaamaha oo kale iyo inaad macnaha aad qaadatidna waa aaduu ku anfacayaa macnaa wax badan ayuu kaa saaciidayaa marka cashirka ayaan u gudagelinaa balse cashirka intaan u gudagelin ka hor fadlan haddii aad nagu xusuusta nagu soo biir oo subscribe saar jarnaalka gambalalkana furo si casharada xiga isla waqtigan soo gelinno ay kuu soo gaaraan sidoo kale haddii aad qaybta facebooka nagala socotana follow dheh siina sheergaray si ay dad badan uga faa'iidaystaan una gaaro casharadani sidaad adiguba uga faa'iidaysanaysid insha allah casharkeena marka waxaan leenahay qofka ugu horeeya ayaa su-aal weydiinaya qofka kale wuxuu leeyahay how many directions are there in the world how many directions directions waa jihooyin adee imise jiha ayaa ka jirta in the world caalamka world maxaa waaye waa caalamka caalamka meeqa jiha ayuu leeyahay wuxuu ku jawaabay marka there are four directions waxaa jira uu leeyahay afar oo directions ayaa jiraan in the world caalamka ka jiraan caalamka waxaa ka jira uu leeyahay there are four directions afar ayaa ka jiraan okay waxaa la dhahay what are they maxay kariyeen madka what are they afartaas jiho oo kala jirta maxay yihiin sidaas ayaa lagu weydiiyey ogeysiis muhiima haqabtiri school of english wuxuu ku hayaa course english oo dhammaystiran waa saddex fursadood haddii aad qabto baahi dhanka luqadda ingiliishka fursada koowaad waxay tahay course english oo dhammaystiran oo buugaagta iyo pdf iyo casharadooda oo duban ayaad hal mar helaysaa waad gadan kartaa adigoo lacag yar iska bixinayo kadibna kooraska dhammaystiran oo duuban oo buwaagtii iyo macal casharadii fiidiyoyaasha ee la socdaan ayaad helaysaa qeybta labaad waxay tahay inaad koorsada shan bilood aad qaadatid bishiina aad lacag yar iska bixisid maalin welibaana cashir aad qaadatid qeybta saddexaadna waxay tahay haddii aadan koorsada aadan rabin inaad buwaagtan aad heli karto ayagoo duuban iyo ayagoo b d f midkii ku anfaco ama aad danaynaysa si qaasa ayaad gadan kartaa adigoo lacag yar ku heli doono buugga ugu horeeya waa buug erey ah wuxuu ka kooban yahay afar kun oo erey fasirkooda ku hor qoran sidoo kale waa duuban yahay waxaad helaysaa fiidiyoyaashiisi oo la socdo hal mar ayaad lacag yar iska bixin kartaa waadna helaysaa buuggaasi sidoo kale buugga labaad waa buug conversation waa wada sheekaysi buuggan waxaad helaysaa isagoo b d f ayo isagoo duuban buugga kaloo saddexaad wuxuuya two alftenseska labay tobanka tenis iyo baasi hooska qeybihiisa kala gedisana ku qoran isagana waad helaysaa isagoo b d f ayo isagoo duuban buugga kaloo ku xiga waa grammar buug buug garaamir ah sidoo kale buuggan ku xigo waa buug ficilo ah oo shanaad waa kun ficil ficilada loo yaqaano regular iyo irregular verbska oo presentiga basti participleka ah fadlan haddii aad danaynayso koorsada ama buwaagtan mid ka mid ah aad danaynaysa waxaad nagala soo xiriiri kartaa whatsapp numbarka qeybta hoose ku qoran waa fursad dahabiya ka faa'iidayso siina sheergaray insha allah okay wuxuu leeyahay marka wad arday maxay kaliyihiin ayaa la wuxuu ku jawaabay marka they a waxay kaliyihiin east waxaa lahaa east bari ayaa loo yaqaanaa okay west waxaa la dhahaa galbeedka west waxaa ku xigo north waxaa lagu dhawaaqayaa north northna waxaa loo yaqaanaa waqooyi waxaa ku xigo south aa ugu dambeeya southna waxaa la dhahaa koonfur marka waa east oo bari ah west oo galbeed ah north oo waqooyi ah iyo south oo koonfur ah okay waxaa la su-aal kale la weydiiyey waxaa lagu dhahay where does the sun arise from qoraxda halkee bay kasoo baxdaa macnaha qoraxda halkee kasoo baxdaa markaa rabto inaa ingiliish ku dhahdo waxaa leedahay where does the sun ayaa qoraxda loo yaqaanaa arise fromna waa kasoo bixid marka qoraxda halkee bay kasoo baxdaa waa annaga markaan soomaaliya joogno marka tusaale ahaan wuxuu ku jawaabay marka qofkani it arises from waxay kasoo baxdaa arises from waxay kasoo baxdaa east waxay ugu soo baxdaa oo dheer ninkan annaga waxay nooga soo baxdaa qoraxda east dhanka eastiga ama bariga ayay nooga soo baxdaa okay waxaa lahay where does the sun set to qoraxda halkay buu dhahdaa marka sun waa qoraxda set to wana waa u dhicid arise from waa kasoo bixid set tona waa u dhicid marka qoraxda halkee bay u dhacdaa
wuxuu ku jiraa marka idsatisto waxay u dhacdaa west galbeed. Idsatisto west maxaa waaye qoraxda waxay u dhacdaa ayuu leeyahay qofkani galbeed ayay u dhacdaa. Marka cashirkii aan ugu talagalnay ee maanta ee ka hadlay directionska ama jihooyinka ka hadlayay halkaas ayuu nuu eegayahay. Fadlan haddii aad dhammaadka cashirkan la soo gaartay waxaan ka codsanaynaa inaad like aad saartid. Haddii aad wax un ka fahamtay insha allah aada umahadsan tahay. Wixii commentiyana noogu reeb macnaha wixii fariinana qaybta commentiga noogu reeb insha allah ama noo soo commenti garay halkaasaanu kusoo koobayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.